waxaan aan ku kaalmayn doonaa lacagdan $33,500 annaga oo joogna xarunta Hormuud Sanaan Foundation waxaan halkan maanta aan ku soo dhaweynay ehelada Axmed Cusmaan Awnuur oo asiga iyo qoyskiisu ay ku dhacday dhibaato ka dhalatay dab ka kacay guriga ay degenaayeen kaasoo ku yaala xaafadda Sinka Dheer ee degmada Dayniira labadii bishii hadda dhammaatay ee December qoyska Axmed Cusmaan Nuur oo ka koobnaa 10 qofood waxaa fiyow laba qof waa dhimatay 6 qofoodna waxaa soo gaaray dhaawac qaarkood uu aad u culus yahay ayadoo dhakhaatiirta ay sheegeen in 4 ka mid ah dhaawaca isbitaalka ku jira aanan dalka wax looga qaban karin dhibaatada uu geystay dabkaas heerkaas mataqaanaa qabsaday waxaynu u baahan yihiin caafimaad in dibadda loogu qaado hadda waxay isbitaalka ku jiraan muddo bil ah oo maanta oo ah 2 bishii Janaayo ayaa bil ka soo wareegatay sida ay ehelada qoyska ay ii sheegeen dabka dhaawac uu geystay reerkaasi waa dhaawac aad iyo aad u daran oo aad iyo aad u culus waxaa baaba'ay dhammaan gurigii ay deganaayeen waxaa baaba'ay wixii ay haysteen oo ay ku noolaayeen oo ay ku dhaqmaayeen oo gurigaas u yaalay waa dhibaato iyo runtii masiibo aad iyo aad u culus oo ku dhacday qoyskaas walaalaheenna annaga oo ka duulayna la qaybsanayna xanuunka qoyskaas soo gaaray waxaan ehelada maanta ehelada Axmed Cusmaan Awnuur aan ku wareejin doonaa lacag aan u talagalnay inaan uga qayb qaadano gurmadkaa loo sameynayo qoyska Soomaaliyeed oo ay masiibadaas dabka ah ay haleshay waxaan ku wareejin doonaa ehelada iyo nabadoonnada Axmed Cusmaan Awnuur eheladiisa iyo nabadoonnadiisa oo halkan ila fadhiya ayaan ku wareejin doonaa waxaanan aan ku kaalmayn doonaa lacagdan $33,500 waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inay qayb ka qaataan gurmadka iyo garab istaagga qoyskan walaalaheen ah oo ay masiibadu soo gaartay waa qoys dhan uu dabaabiyey noloshoodii iyo hantidoodii waa masiibooyinka dhacaya masiibo ka mid ah ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u maraynaa inuu caafiyo inta xanuunsan oo booga dhayo runtii waa culays aad iyo aad u culus marka dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay gacan ka geystaan taakulaynta iyo gurmadka reerkan 4 qofood oo ka mid ah waa in dibadda loo qaado oo maadaama uu gubtay maqaarkii jirkooda maqaarkooda la bedelo arrin sahlan ma ahan waa hawl aad iyo aad u culus marka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba waxaan ugu baaqayaa inay gacan ka geystaan gurmashada iyo garab istaagga qoyskan dhibaatada xoogan ay soo gaartay sawirada qoyska markaa aragtid iyo sida ay u gubteen runtii aad iyo aad ayaa uga argagaxaysaa ilmo yaryar oo maqaarkii ka wada dhacay qof weyn oo maqaarkii ka wada dhacay waa dareemi kartaa iyo Soomaaliya iyo waddankan iyo xaaladan kulul ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inuu caafimaad siiyo ilaahay inuu xanuunkaas iyo dhibka gaaray wax ka khayr badan ugu bedelo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan inay taakulaynta iyo gurmadka reerkan ay ayagana ay gacan xoog leh ka geystaan annagana intaas ayaa maanta ku kaalmaynaynaa insha allah waxaan rajaynayaa inaysan noqon doonin kaalmadii ugu dambeysay waxaan u rajaynaynaa caafimaad iyo inuu ilaahay u booga dhayo asalaamu calaykum waraxmatullah
كدور حرمدا بالله unlimited كاديه قدميس حوار سري يو قيمة جبن كشو بشان يتوان دولار او كليا او هيل unlimited data internet يو كهذا الان كادمانين مدبلا وغشو بايد دهب كور نمبر كحديك هال ابرهال افرقيس